kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dunida haweenka ee muqbaahiyaha CBA. barnaamijka toddobaadkan waxaynu ka eegi doonaa tacadiyada kala duwan ee ay haweenku la kulmaan. daawadayaal, warbixin sanadeedkii hore ee soo saartay xarunta xeer ilaalinta guud ayaa waxaa lagu sheegay in kufsiga sanadkaasi uu dhacay oo ahaa 188 kiis. haddaba daawadayaal, barnaamijkeena qaybtiisa ugu horeysa waxaynu ku wareysanaynaa Marwo Caasha Cabdi Rooble oo ah isku xidhaha Bahikoob Centers. bal Caasha, waxaynu weydiinaynaa xaruntan Bahikoob iyo waxyaabaha ay qabato. xarunta Bahikoob horta waxay qabataa, waxay u adeegtaa dadka uu ku dhaco tacadiyada lamaanaho ama kufsigo kale iyo muxuu ahayday wixii gacanka hadalaho kale ee qofka lagu sameeyo ayay u adeegtaa. waa institution dowladeed ama waa xarun dowladeed, sidaa darteed bay dhakhtarka ugu dhex taalaa. waxaanay ka mid tahay dhakhtarka iyo wasaaradda caafimaadka. waxaanay u adeegtaa dadkaas ay tacadiyadu ku soo dhacaan. tacadiga waxyaalo badan baa la odhan karaa. tacadiga galmada, kufsiga, muxuu ahayday qofka oo dee la dilo ama maaragtay la xoogo, waxyaalahaas oo dhami waa tacadi qofka dee aanu raalli ka ahayn oo lagula kaco. wallaahi goobo gaara ma aha aan ku noqdo. centerka kan wuxuu ka shaqeeyaa 3 gobol oo Hargeysa iyo Burco iyo Buurame. waxaana la aasaasay 2008 UNDP iyo muxuu ahayday madax Soomaaliyeed baa aasaastay markii tacdiyada iyo waxaas ka dhanka lamaanaha ay soo yarbateen ayaa la aasaasay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka dhexdiisana lagu soo kordhiyey. markaa dadka lama odhan karo goobo gaara, matalan muxuu ahaa qaxuntiyada oo kale, IDP-yada oo kale, lama odhan karo. meel walba uu ka dhacaa, meel walba neighborhood kasta ayuu ka dhacaa. meelahaasaho uu u badan yahay run ahaan ma jirto. qofku dhibaatadu ay ku dhacaysaa xaafad kastuu ka iman karaa. laakiin halkaasuu ugu badan yahay ma dhihi karno. Bahikoob ahaan horta muxuu ahayday adeegyada aanu siinay ugu muhiimsani waxa weeyaan caafimaadka iyo cadaaladda iyo muxuu ahayday wax cilmi nafsiga ama counselling-ka la yidhaahdo. saddexdaas ayaa ugu waaweyn waxyaalaha aanu qabanno. haddii matalan qofku uu u baahdo wax kale meelo kale in wax looga qabto waanu u gudbinaa. markaa qofku marka uu yimaado waxa ugu horeeya ee uu u baahan yahay waxa weeyaan caafimaadkiisa in la eego. dee qof kasta oo kuu yimaado oo kugu yidhaahdo tacadi baa igu soo dhacay, iskama rumaysanaysid. markaa waxaa nala shaqeeya CID-du toos bay nala shaqeysaa, waayo tacdiyada tan ka dhanka ah lamaanaha waa muxuu ahayday criminal cases. markaa goob kasta, Burco hadday tahay, Buurame hadday tahay, halkan hadday tahay, waxaa ku asaingareysan ama toos ula shaqeeya muxuu ahayday CID-da. annaga oo kale Hargeysa oo kale 8 qof baa nala shaqeeya. 8 qof waa 4 dumara iyo 4 raga. markaa maadaama xafiiskayaga kani iminka uu yar yahay, raggu waxay fadhiistaan xaruntooda, laakiin markastoo u baahna waanu u yeedhnaa. hablaha weekba mid baa soo shaqo tagta. markaa qofku marka uu yimaado CID-du waraaq ka soo qaataa. CID-du markaa waxay tidhaahdaa qofka ha la baaro.
marka ay geliyaan diiwaangelintoodi iyo waxooda ay samaystaan qofka hal la baaro oo dhakhtarku ha baaro markuu noo yimaado yacni tacadiyadu badiyaa habeenkii bay dhacaan iyo galbihii marka waa la baadhaa dhakhtarka jooga ama inanta midwife ah joogta ama inanta nurse ah joogta ayaa baadha qofkii oo eega hadduu qofku nabarro qabo haddii dee tacadi ku dhacay marka qofka dhakhtarka ahi wuxuu buuxiyaa bahal form medical form la yidhaahdo ayuu buuxiyaa oo wixii uu arkay yacni kufsi baa dhacay qofka dhakhtarka ama inantaa nursta ama inantaa umulasadii ma dhihi karto laakiin waxay odhan karaan uun calaamadihii wixii ay arkeen ayay foomka ku buuxiyaan foomkaas ayaa annaga nagu soo noqda oo naloo keena marka naloo keeno annaguna foom kalaanu buuxinaa oo qofka muxuu ahayday ku saabsan xaalaadkiisii oo dhan xaafadiisa da'diisa meel wax kasta iyadoo qolada laftarkeedu ay wixii information ah qofka ku saabsan oo dhan ay soo buuxiyaan marka hadduu qofku nabarro qabo haddii yacni dee wax calaamada ah oo kale la arkay oo galmada ku saabsan foomkaasaa lagu soo qoraa annaguna kaa kalaanu buuxinaa markaas CID-du bartaasay ka galaan oo muxuu ahayday haddii la garanayo qofkii iyo dee tilmaamihii iyo markhaatiyaalbadiia lama helo oo dee qofka doonaya inuu wax sameeyo ma markhaati gashanayo laakiin inantu markay dhibaatadu kusoo dhacday ama qofku markuu dhibaatadu kusoo dhacday ciddii ugu horreysay uu yimi siduu ahaa maryihiisii wixiisii waxaas adigu halkaasay investigationkoodii ama baadhitaankoodii ay ka galaan annaguna markaa wixii muxuu ahayday keysku isugu soo ururay xaggaa maamulkaanu geynaa qolada maamulka ayaa iyaguna soo ururiya wixii annagu aanu qornay wixii dhakhaatiirtu qoreenba waraaq yar isugu geeya waraaqdaasa markaa CID-da loo diraa CID-du markaa hadday baadhitaankoodii iyo wixii halka kan dhakhtarkuunbaa kolley hagaya wixii dee calaamad ahaa markaa halkaasi adigu kays kaga galaan markay baadhitaankooda dhammaystaan haddii ay ula muuqato qofkaasi inuu haysto muxuu ahayday wax lagu geyn karo maxkamad muxuu ahayday xeriraalinta markaa loo gudbiyaa kayskii haddii kayskii mar dambe lasoo riboot gareeyey ama wax badan oo dee bruuf garaynaya ama caddaynaya in qofkaas ay dhibaato ku dhacday aanay jirinna dee markaa waxba lagama qaban karo haddii qofkii tacadigan geystay la garanayo iskuday iyo waxyaala caynkaasa baa lagu jaarj garayn karaa oo yacni qofkii aan laga helin dhibanaha ahaa wax dee calaamado waaweyn oo uu koort ku tegi karo taasi markaa waxay isugu jirtaa caafimaadkii iyo legalkii keyskiisuna halkaasuu ka bilaabmaa wixii cilmi nafsiga annagaa siina qofka dadkeenu cilmi nafsiga ama psychology ama counseling la yidhaahdo aada uma sii jecla haddii ay mar ama laba jeer weegiiba mar baana la bixiyaa qofka in la siiyo ay tahay ma soo yaalaan noqonoqdaan dadku oo waxay nacaan muxuu ahayday in la arko ama dee la fahmo ama dadku gartaan muxuu ahayday qofka inay dhibaato ku dhacday laakiin annagu kolley waa service available ahoo aanu siino dadka haddii qofku markaa waxyaalo kaloo annagu aanaan haynin uu u baahdo ciddii uu ka heli karayaan uu gudbinaa follow up baanu ku sameynaa adigu muxuu ahayday dabagal waxyaalahaasoo dhan ayaa loo sameeyaa wallaahi kaysasku marba waasi sanadkii hore ee 20-kii oo COVID-19 iyo aanu filaynay inay yaraadaan wayba bateen sanadkan 2020-kii in yar bay hoos u dhaceen marka loo eego sanadkii 2020-kii ilaa kontoneeyo ayay hoos u dhaceen
muxuu ahay iday sanadkan imanka ina dhaafaya 2020 waa kufsiga ayaa ugu badan ee waa talabaad ee dadka ugu badan ee ay tacadiyadu ku dhacaan waa caruurta een hablaha yaryar iyo inamada yaryar waa dadka ugu badan een metaal ahaan haddii bishatan waa metaal ahaan yacni de xaqiiqaadka marka aynu ka hadlayno waa ka badan kartaa waa ka yaraan kartaa 3 qof haddii aad metaal bishatan heshay waxaa laga yaabaa ilaa 18 inay tahay caruur ka yaryar 18ka horta dee wax kasta oo loo dhaqaaqo waxba laga qaban karaa muxuu ahayday lamana dhihi karo muxuu ahaa dee waa la tirtiri karaayo waa la dhammayn karaayo waa kaa laakiin waxa uun loo baahanya inaad adigu dadaalkii la timaado muxuu ahayday dadkuna ay ogsoonaadaan meel ay u noqon karaan marka ay dhibaatooyinkaasi ku dhacaan inay jirto annaguna aanu ku dadaalo in wixii aanu u qaban karayno dadkaas tacadiyada ku dhaceen iyo dee reerahoodaba aanu u qabanno kolley caruurta yaryar dee si gaarabaad ama uga naxashaa ama aada u eegashaa ama dee ugu ororordaysaa laakiin guud ahaan ayaanu qof kasta oo yimaada oo dhibi ku soo dhacdo aanu ugu shaqaynaa run ahaan farriinta aan u diri lahaa oo aad iyo aad u muhiima weliba waxa weeyaan kaysas badani waxa ay aanay cadaalad u helin waxa weeyaan waqti dambe lasoo riboot gareeya marka waqti dambe marka lasoo riboot gareeyo waxyaalaha la eegayo laabka oo kaleeto matalan biyihii oo kale ayaa la eegaa muxuu ahayday oo dee laabku caddeeyaa inay waxaan biyo yihiin iyo maaragtay baaritaanka marka haddii kiiskii dee lasoo riboot gareeyo ama 15 kadib ama wii kadib ama hadday doonto bilba kadib waxaliya wax la helayo oo kiiskii maxkamad ku tegi karo ma jirto wixiina wuu dhacay hablaha korkoran mararka qaarkood marka uur ku soo baxuun bay sheegaan reerahoodana way ka qariyaan dad kale oo dhanna way ka qariyaan marka tacadiyadaasi ku dhacaan qaarkood say u badan yihiin weliba hablaha korkoran waayo waxaa la odhanayaana maxaad adigu halkaa ka qabanaysay ama maxaad samaynaysay iyadii baa dembi la saaraya marka dhibkooda way qarsadaan mar dambe ama gabadh saaxiibadeeda u sheegto ama muxuu ahayday dee si uun loo ogaado ama haddii nabaro ku soo dhacaan oo nabaradii markaa dee gabadhii la imtixaamo la yidhaahdo waa maxay waxani ayuunbay sheegtaa marka kaysaska waxaan odhan lahaa marka ay dhacaan haddii ay IDP-yada tahay hadday xaafadaa tahay hadday waalidka tahay in muxuu ahayday dhaqso ay u soo riboot gareeya waayo dawooyin badan baa la siiyaa uurka hortag baa la siiyaa inanta koran muxuu ahayday waxyaalaha kan galmadu cudurada ay keeni karto ayaa la siiyaa dawooyin laga siiyaa kayskii baa dee la heli karaa loo heli karaa cadaymo marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay marka dhaqso loo soo riboot gareeyo talabaada aan fariinta aan dirayaana waxa weeyaan dumarkeenni waxaad moodaa mid ay dani saartay iyo mid ku dayasha saartayba inay guryihii ka baxeeno caruurihii aan aad loo ilaalin sidaan hore kugu soo sheegayna muxuu ahayda caruuraha ayay u badan tahay tacadiyada lagu tacadiya ama deriskooda ha ahaadaan ama xaafad muxuu ahayda gurigooda ha ahaadaan caruuro badan hablo yaryar oo caruuro 8 jir 9 jir ayaa tacdiyadaasi ku dhacaan waxaasina waxa weeyaan hooyadii ama waalidkiiba gurigii ka maqan markaas in caruurta hooyooyinku ilaaliyaan oo waalidku caruuraha ilaaliyaan ayaan u dirayaa dadweynaha daawadayaal waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen su'aalaha ay nooga jawaabisay marwacaasha iyo xaruntan baahikoob waxay qabato iyo tacadiyada si ay uga hawlgasho daawadayaal barnaamijkan qaybtiisa kale waxaa marti nooga ah marwo yaasmiin cumar xaaji maxamuud oo ah
gudoomiyaha xarunta madaxa bannaan ee xuquuqda insaanka bal yasmiin waxaynu hadaba wax ka weydiinaynaa halkay marayaan sharciyadii lagula dagaalamayay ama lagu ilaalinayay tacadiyada haweenka ka dhanka ah waan dhawaa walaalrooda aad baad mahadsantahay qanadaan shariicada waafaqsanay ee lidiga ku ajirkooda iyo damiirkooda oo tacadiyadani kufsiga naayga ay ku ugu weyn noqonayaan marka xeerka la marka qodobka la fasiro marka waa muhiim in xeer la helo wadiisa xeer ma jiro sax oo hadda jira arrintu ma aha arrin cid horta gaar khusaysa waa arrin mas'uuliyad guud dad bulshada dhan ay ka saaran tahay dhibaato badan baa ka taagan fahanka iyo tacadiyada dumarka ay la kulmaan xagga marka laga eego jinsiga fahan darro badan baa jirta imika tusaale ahaan sanadkii imika ugu dambeeyey waxa la raboodgareeyey intay dowladduna sheegtay ururada bulshaduna ogyihiin 420 kiis de waa inta lasoo raboodgareeyey marka xadiga aad arkaysaa intuu leeyahay sidoo kale sanadkii hore 430 ayaa inta la raboot gareeyay hay'ad ay soo gaaray goobaha sharciga iyo cadaaladda soo gaaray 416 kiis buu ahaa marka marba marka sii dambeysa waxaa muuqata inuu sii badanayo tacadigii runtii horta waxa jirta wacyigelin la'aan badan oo bulshadii haysata intaana way ka badan yihiin ma intaynu hayno un kiisaskaas marka waxaa ka badan inta aan soo gaarin meelaha looga dacwado arrimahan oo taana ay keenayso dhibaatada ka haysata in la fahansanaado khatarta uu leeyahay tacadigani tusaale ahaan dadka victimka ama tacadiga la kulma inta badan ma fahansan waxaa laga yaabaa inay mar dambe oo aan waxba loo qaban karin ba ay soo report garayaan ama ay keenaan goobihii laga dacwoonayey deetana markaa cadeymo badan halkaa ku lumaan halkaa lagu waayo markaa wacyigelin la'aan badan baa jirta xeer la'aanina de waa halkan dhigtay weeyaan oo xeer la'aanta ilaa imikaan xeer la'aan sixinna waa dhibaato marka dembigaasi dhaco tusaale ahaan maxkamadaha kale waxaa lagu dhaqaa xeerkii la sameeyey 2016 oo iyaguna in yar ka sheegaya tacadiga oo aan su-aalo faahfaahinayno kale oo xoogo badan ka maqan yihiin dekaana laguma dhaqi karo marka horta sax waxaa ah in xeer la helo oo aan dhiirigelinaynaa waana wax lagaga raysan karo ama inuun ay lagu joojin karo oo dhiirigelin kara in xeerka in kufsiga ama tacadiga haweenka runtii inuun xal loo helo laakiin intaa ilaa ay xeer la'aantaasi jirto wacyigelin la'aanta badanaa ay jirto runtii waa wax sii soconaya oo saynu imika aragnaba marka waxay la tahay ogaal darro badan ogaal la'aan badan oo waxa jirtaa xeerkan iyo runtii faa'iidadiisa waxaana rajaynayaa in la dedejiyo oo xeer saxa loo helo tacadigan lagula tacaalo wax badan buu ka bedeli karaa oo wuxuu ka bedeli karaa waxa uu noqon karaa dabar runtii xadidada tacadigan inuu soo socdo waxay iska noqotay wax furan imika marka uu tacadi dhaco laba dhinac bay noqonaysaa saynu soo sheegnay bulshadii horta inuu qofkii waxaan ku dhacay uu cadeymo badan haysto oo maxkamaddii ka doodi karo oo kiis xilligii ay maxkamadaha gelisay ama saldhigyada booliiska uu soo gelayey in kiiskii uu heli karo qofkaasi de wax xeer saxo oo difaaca mar labaadna waxay noqonaysaa inuu qofkii ciddii waxaan falkan sameynaysay ay runtii ka joogsato markay xeer saxa la helo runtii isaguna dee dabra waxaa kale oo jirta arrimo badan oo dhaqan baa ku jira arrintan oo ma aha arrin cid uun khusaysa arrin bulshada dhan runtii u taalo khusaysa waxaa jira dhibaato badan oo dabar badan ay bulshadu ku hayso qofku la kulma tacadiga ma aha haweenka oo keliya dad waxaa la kulmaa yaryar oo ciyaala oo inamayo hablaba leh marka waxaa jira waxyaalo laga aaminsan yahay tusaale ahaan ku tacadigaasi dhaco inaan lasoo report garan karin inaan la sheegi karin inay tahay wax ceeba tusaale ahaan qofkii xuquuqda laga duudsiiyey haddana uu la gabbado oo bulshadii runtii kala kulmo dhibaato badan oo wax isagoo u cabsanaya markaa in waxa la sii sheegsheego ama shariftiisii de taasna ay tahay xaqiisii uu meesha ku lumaya marka sidoo kale waxaa jirta dhinaca dhaqanka markaynu sii eegno waxay sheegi tusaale ahaan uma madax banaana dadkay tacadiyadani ku dhacan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa xaggii dhaqanka in laga soo galo xaggii odayaasha in lasoo maro kiiskii maxkamadda geli lahaa in la joojiyo la yidhaahdo waxaani kuma fiicna in lasii sheegsheegay halkana lagu xaliyo marka waxyaalahaasoo badan oo jiidanaya runtii waxay keenayaan dabar badan oo aan laakiin haddii xeer imika la helo waxyaalo badan bay bedelaysaa bulshadii baa wacyigoodii kor u kacaya waxayna noqonaysaa de wuxuu ku joogsado qofkii waxaa sameynayay iyo ciddii tacadigan geysanaysa marka wax badan oo waxaa soo kordhaya runtii positive la helaya haddii xeer la helo saameyn buu ku yeelanayaa haddii xeer la helo u gaara tacadiyadan xagga jinsiga
waxay noqonaysaa wax ay ka joogsadeen oo runtii aanay sidii hore ugu soo dhiirin oo wax lagu kala baxay noqonaysaa dadkana taa kulli xeer unba kala wada waxan horali loo jiraahdaa wax ma aha sax oo deen la sii wadi karo ama in ku sii jiri karno laakiin sax sida saxsanaanta waxa weeyaan xeer loo helo si looga joogsado tacadiyadan hadii jeer inagu soo noqonaya wali waxa uu sababo xeer laantaas wax loo sabayn karaa ma jirto ciqaab adag oo ay dadkan la kulmaan dhinaca dhaqankiiba ka jiidanaya oo dadkii wacyigelinta wali way maqan tahay dhinacna xeer laanti ayaa kasii badinaysa waxaa jirta waxaad arkaysa korodhka batay waxaa kasii daran waxyaalaha kale soo kordhaya ay ka mid tahay dee dilkan iyo kufsiga wada socda horeba maynaa noqon imika labadii sane ugu dambeeyey saddexdii sane ugu dambeeyen bayna maqlaynaa qof dil iyo kufsi la wada kulmay marka waxaa xataa weji kaloo yeeshayba oo intii hore ee ahayd kufsi uun dee wejigan kale haddana soo kordhay marka waxaa sii dhiirigeliya waxa weeyaan sii daaha kasii rogaya waa xeer la-aanta ilaa haddayna haysata oo aynaan lahayn xeer saxa oo lagu dhaqo tacadiyada xagga jinsiga maxkamadahana ma yaallaan dastuurkiina dee wuxuu damaanad qaadayaa in xeer loo helo oo uu sheegaya laakiin weli ma jiro xeer laysla yaqaano ama xeerarkan imika jiraana kuma filla oo lama odhan karo iyaga daboolaya horena ugumay filayn haddana kuma filla marka si looga baxo inuu sii kordho tacadigaasi waa in xeer la helaa xeer saxa oo lagu dhaqo waa in la helo horta hore xeer muu jirin xeer u gaari muu jirin waa xeer la wado hadda de xeer saxa oo jiray ma jirto waxaa lagu dhaqi jirin qayb ka mid a penal cordka ama xeerka ciqaabta guud waxa la yidhaahdo maxkamadaheena lagaga shaqeeyo xeerarkaasina waa xeerar hore oo gaboobay marka waxyaalo badan xataa soo kordhay oo hadda cusub dee kuma jiraan xeerka ciqaabta guud kuma jiraan marka si loo helo waa in xeer u gaara loo helaa furinta waxaan sii dhiirigelinaynaa in xeer la helo xeerka hadda la wado intaan xeer tusaale ahaan xeerka aan weli dembiga u socdaa odoo wax daily life maalin walba wax dhacaya maaha wax xilli gaara un dhaca mar walba u dhaca mar walba la soo cawdaa mar walba arrintan way jirtaa marka inta la helayo xeerna in lagu sii dhaqmo xeerkii hore 2018kii oo kaale sii tixgeliyo inta xeer la helayo ayaan soo jeedinaynaa xeerna in loo helaa waa lagama maarmaan wana biyo kama dhibcaan waana waxa keliya lagu joojin karo arrimaha soo noqnoqonaya tacdiyada haweenka ka dhanka ah ama cidii la kulanto tacdiyadaasba taa wadayaal intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii dunida haweenka oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay tacadiyada kala duwan ee ay haweenku la kulmaan intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh